بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكم أنت جبنا وادك مضبك وكترسن قولك أوضل جمهورية ديمقراطية الصومال الآن. وحن أركينا فائدة دولية وحصوصات بيرها دك مضبك كي يلا وعي بيرتن وجود وين تابع وسكلي يا حسن عبد الله محمود. وحن أركينا دي حصوصات كذا وإنك هلكنا نحش جبنا عن به لينتين ويكوت الله أما باباي وكي يلا لي ما هو دور نعوي في يلان ورمر كان دلول كانوا كجرا ما ها إن دولة دون إحنا جسكو أنا وكم سار ذهان إحنا ما بدنا ندير في جلنا إنا إمي كان عند رمر كسمين إنه إمي كوحن نود يارا إنا بير بريسكي وحن سوق إن عقف تفاوك أو سدق مدى إنا تماطو سأو جو قدر دول كبريس كلا جو بيري تاسو لجو تجابي قبر بحر إيريا أما قرب بدر إيريا oo ay ka soo gooyeen 448 kiis kuwaas oo tijaabadii ugu horeysay siidka bariiska ah waxaana maanta la xaqiiqsay in bariiska inta badan la cunayo laga soo saari karo dalka ka wasaarad ahaan wasaaradda cusub iyo qarankan cusub dadaal badan u sameeyay horumarka beeraha iyo waxa ka muuqda in uu dhiirigelin badan u sameeyay nasiibna u yeeshay inuu soo gaarsiiyo gaadiid sida cagafyada inuu soo gaarsiiyo siid cusub bariis oo ah baahida ugu weynad ee wax soo saarka waxyaabo badan oo dhiirigelinayno dibadda in looga keensan lahaa looga marmi karo dhulkeena ya dareemaysa waxaan u leenahay in waliba ku sii dhiirigelinayna siiba qurba jooga reer awdal intaynu ku wareerin wax kale oo siyaasad iyo wax kale intaynu ku wareerin inay dhulkooga soo maalgashadaan oo ay tabac kordhiyaan wax soo saarka kordhiyaan dhaqaalaha horumarku wuxuu ku jiray kordhiyaan sida jidadko kale imi kiddiilo badan intan dawladan cusub laga bilaabay hiddiilo aad u fara badan magaalada dhexdeeda iyo dibadeeda marka waxa weeyii waxaan ku soo dhaweynaynaa dadka qurba jooga inay sida ninka qurba joogan aan beertiisa maanta dhex joogno waxaanay aw yahay u dadaalay inay u soo wada dadaalaan uman ku dhiirigelinaynaa anaga waxaan rumaysanahay in halka ay luhaya geedkaasi uu si toos ah ugu wada bixi karo taasina ay ku xidhantuun awoodda dhaqaale dadka iyo dadaalka bulshada samaysa dhaqaalihiina maanta dee dalku waa dal iska dhaqaalihiisu hooseeyo awooddiisuna hoosayso xagga dowladda iyo xag maxaa dadweynaba laakiin dadka hamida riyadii ku jirta ee dibadaha jooga waxaan leenahay war dalkiinu waa qaniye dalkiina ha iloobina dalkiina soomaal gashado ninuba boqol geedo cambaa beero berri markaa timaadahadu ay diida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan isdaba yaalla basal iyo tamaadba oo tasuka tamaada